هذا الصومالية ده ششنا دير هذاك أمارك تلقى صوت تبين بانين بدي الصومالية نواك على هذا القاضي يا ذلك يسين أمارك تجريتان كا مدة الصومالية اللي قلنا أجره أفرت كل كا يا الله يسوى حيلي شنتي الصومالية باي صوير شنتي الصومالية هذا محي ذا نقول كسيت شعب كجوجل مو ذكرين دجال كا هذا يسكجر جبوت باي صوير رتاي صومالي لم باي صوير رتاي NFT مقدش باي صوير رتاي الشباب باي صوير رتاي كده بيسين إسا إلى تريان وحكم مطلعيد سوماليا يقويان كوين المحيدان نعونا ألف أي مديان وماركتي وإسكوع ديان بايهيد إلى تريان حقير أولا سميان بايهيد مركا تام حيدان مرحلة سوماليا دوردن ميل كسي جوغان بايا دليشا يا إسكالي إلى هوشا مر هربا خصبدانا لو كوغي بالربا شعب كوغي بالربا بدو دي بالربا جريتان كوغي بالربا دين كوغي بالربا بد كوغي ما كده هوا للاينا يا marka shaqada ragilaasi xaqaabay naga jireen kula wanaagsan ku soo dhawaada xogaa caalamka ee ku soo gudbino tacal kasta rabciintan waxaan ku soo gudbin doonaa wareeg ugu dambeeyay dagaalka u dhaxay afarta iyo Soomaalida ee galbeedka city iyo gulaal sheegaya inay ka gaadheen Soomaalida si ay dib ugu soo ceshadaan deegaano badan oo hore afarta uu la wareegtay gudaha qasaraha ka dhashay dagaalka socday tan iyo bilowga bishan iyo doorka ee Soomaalida ay ku leeyihiin galbeedka city si looga hortago damaca Ethiopia ee la wareegida Soomaaliya waxa dhalay jooga oo ku sugan galbeedka city Umar Caaleye oo ka mid ah dadka u dhaqaaqay deegaanka gobolka city waxa ka wareysanayna xaaladda ugu dambeeyay Umar aad baan ku mahadcelinayaa in marka la kulano ee farxad bino tahay kuma cusbid xogta shiina bal looga hor xaaladda ugu dambeeyay dagaalka Soomaalida iyo afarta ee galbeedka city iyo ilaha guulaha la sheegay in Soomaalida ay ka gaadheen سيدا مع حفرت أيوه هرتجان. حقت شيء إيو شعب كصومالي يبقى ندقي سنة يبقى بانو سلامي إلى هاي بقى مهضله تضباط تضباط ده نقود دمبي إلا خبطان كي نحسي إيو لبقى تدي ندول فوشنايد إلى هاي ومحيدان إيو ونرسي جديد وعصب نوبري عدوغين محي هيدان سارجي يو فيششتي وحكو الدبايسان يبا محي هيدان إلهي يو دبكي كساري مركا قولة ووين بالقاري يو حق دايما دي يدونير يعضيلة صدح لاغو بلو مارك عضيتي يعنرفو يقربعن سكوكا لطوصن أو صدح ديغان ووين عدوغي هايستي قرن تضبا سالدق مسافو أفرطن يشن كيلو قاري سالغا صفيي دين عكالي حوري waxaa laga safeeyay asagana maxay daanay 50 km isku celis dhul aba laga safeeyay wixii dhimbirka xoor soo galay afar xadad dib uma laamin marka waa la laayay saraakiishoodii iyo xirooyinkii ay ku jireen ragii hoggaaminayay dhamaan xadad kama baxay in badan wala haftay dhul istaraatiiji ah oo ma aragtay oo cadawga ay ku jiraan oo imika in laga saaro la rabana waa jira garbaxii san rabadaankii waxaa laga saaray boqorbaashe iyo dhulkii shacabka lagu xasuuqay ayaa laga saaray oo Ilaahay baa mahadle adiga dhul fiican baan kasbanay oo dhulkii istaraatiijiyada ah waaye qasaaraha ka waran dagaalka maami ugu dambeeyay maxaad ka sheegi kartaa qasaaraha cadawga waan baabiinay oo waa la baabashay khasaarihiina waa yar yahay geeridu de maxay heedaanay ninkii dhof ku yimid bay geeridu ninkii geeridu dhof ku yimiday geeridu dhibaysaaye annaga maxay haydaanay dee dhulka nibaan difaacanaynaayo dhulkaaga ninka ugu yimidayna dee gurigaaga iyo isubadkaaga ninka ugu yimiday maatidaadiina xoroo xasuuqay ceelashaadii haysto beerahaagii haysto laamiyadaadii magaalooyinkaagii haysto ubadkaagii xasuuqay marka ninka dhintay baaba maxay haydaanayaaba inuu shiiday oo xaq u shiiday buu aaminsan yahay oo na aaminsanahay marka uu yar yahay khasaaraha dhinaceennana maxay daanay waana geeridana dee diyaar baaba dilooyinka wayba ku sooyna soo doonatada dee hadday timaadana degmooyinka ilaa hadda aad ku guulaysateen ee la soo celiyey kuwa ka sheegi kartaa cadiil weyne dhinaceyga waxaa la soo celiyey Foorimays muqor daloole aboole cadiile oo maaragtay ilaa biitamari aa dhul fiican ba halkaa laga soo hooyey xagga kale waxaa laga soo hooyey xoori aadaale arweli cali haye dhul muhiima halkaana laga soo hooyey oo fiican oo istaraatiijiyad ah oo dhulkii dhulkeena laga qabanaya
dhinaca kalena maxay daana eega ee deymeedna waxa ay garbaxay isku soo toosayna waxa lagu xoreeyay ee muqorbaasho dhulka la yiraahdo ee yaa lagu xoreeyay iyo meel kale oo daabamar la yiraahdo oo ee duleedka ee meeshii dan leelayadana ayeen ku soo toosan ee duleedka casuuli ah ayadana waxa lagu xoreeyay maxay daana dhul fiican baa lagu xoreeyay adiga caadiga dib baa loo celiyay masafo dheer baa dib loo ceshay oo dhul fiican baa laga qabtay doorka hadda dagaalka ee ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin inta leegya horta ciidamada dowlad deegaanka rabadaankii wixii ka horreeyay ee shacabka iyo dhulka iyo ciidankaba labadaba naafka lagaga fadhiyey saddexdaba naafka lagaga fadhiyey waa ciidanka deegaanka soomaalida iyo dhulkaba maxay ahaydaanay iyo shacabka deganba naafka naafkoogu hoos buu u fadhiyey rabadaankii wixii ka dambeeyeyna naafkoogu kor buu u kacay saldhigyada ciidankeenu ku jiro waxaa ka saari jiray oo maaragtay si nabadgelya maxay daana iyaad uga baxaysay uga baxdo unbaa loo dhinay afarta soo geli jirtay rabadaankii saldhigii makalaakiya ciidanka etoobiya ay ka baxeen xoog bay ku qasbadeen nasrigiibaa soo laamay rabadaankii iminkana dhaafay ee caawa ciidiisii aan joognayuu soo laamay marka maxay daana daabamaro ilaa iyo deymeed ciidanka dowlad deegaanka soomaalida dhul fiican buu ka xoreeyey dhinaca kalena shacabku u badan yahay waxa ka xoreynayo marka adigu maxay daanay dowlad deegaanka soomaalida haddii uu na dul joogo caalankiina dul hayo oo magaci uu nala dul joogo dee shacabkii dee dowlad deegaanka soomaalida un baa nahay oo shacabku hadduu isxoreeyana waa dee dowlad deegaankii uu wax magaceegii oo meesha uu xoreeyaba dee caalankii deegaanka unbaa laga taagayaa ciidankiina inuu tago dee uu ku qasban yahay oo uu ku qasban yahay marka shacabka soomaaliyeed inuu yar kala hadhan yahay baad yar moodaa marka alxamdulilah adigu sidii hore nasrigiisi waa uu ka fiican yahay shacabkiisina marka uu ogaaday bad iyo berinba in lagu socdo inuu kolku u ogaaday dee kolka horeba waan ogeyn annaga dee kolkaan dagaalka ku jirnay inaa dagaalku inuuna dhaafsan yahay waa anagii sheegi jirnay marka sidaa darteed walaalkay macaanuu shacab hadduu isxoreeyana magacii dowlad deegaanka uma sitaa maleeshiya hadday tahay iyo ciidan hadday tahayba magacii dowlad deegaanka u sitaa adigu nasri fiican baa jira saaxiib macaane hubka ay ku dagaalamayaan cafarta waxaa la sheegayaa inuu yahay hubkii abe axmed uu kula dagaalamayay tigreega taas may jirtaa haa dabcan wax kale maaha waxaana nagula dagaalamayo takali lahaatay maaragtay sharciyaqaanadeena siyaasiyiinteena mucaaradka iyo maxaafidka iyo oqooyahankeena iyo nimanka wax xukumo ay dee ku dhaliilan yihiin taas weyn shacabkii la hubkii etoobiya xerooyinkii daroonta ee makalaakiyaag uu ku dhamsasay ma uu ku dumiyey tigreyga hubkii ay kala baxeen tigreygu watay ee cafarta maxay daanay soo qaateen aanu xisaabsanayna oo dibaabado wax kastaba leh iyo kii ku celiya layidhi ee la siiyey waa qori waxaana lagu aayo oo shacabkeena lagu aayo ee dhulkeena lagu qaadanayo ee shacabkeena maatida iyo dadkeena lagu leynayo ee ma dee annagaana noo siiyey oo abiya noo siiyey maxay daana inuu nagu xasuuqo hubka waxaa loo siiyey dee tigrey bay ahayd tigreyna kolkii la heshiiyey dee maaragtay in maxay daana ammaan aan ka helay ahayd marka kuwii weeyaan hubkii weeyaan waa dabcan waa runtaas waa xaqiiqi dhab ah dadku su-aalo badan bay isweydiiyaan waxaa ka mid a su-aalaha la isweydiiyo sidaan ognahay inkastoo cafartu meesha ay kasoo burqanayso ay tahay dhinaca eritreya oo ay u badan yihiin haddana khilaaf baa ka jiraa abe axmed iyo taageerayaashiisa iyo eritreya maxaa taageero u weydiisan weydeen eritreya inay idinka caawiso si lamid a amxaarada sida ay u caawinayso horta waad mahadsan tahay saaxiib waa su-aal wanaagsan oo aad u wanaagsan iminka waxay ku horeysay waxaa jira maxay ahaydaanay tigreyga inta laga adkaanayo weeyaan waxuna hayso oo cafarta inayna tigrey wada raacin wey waxa lagu mashquulinayo etoobiyaana nagu badbaadinayaa oo haddii maxay ahaydaanay aad halka ay maraan cafartu ay tigreyga u tagaan etoobiya ka adkaanayaane xagga dagaalka ku mashquulay waa dagaal siyaasadeed oo dib baad maxay daanay waxaan ayaan lahayn tii maahin dadkii elatariya tegi lahaana waxay ahaayeen hubka noo weydiin lahaa nimankani onlf iyo nimanka kale xisbiyada iyo nimanka kale oo qoonyahanada waaweyn ee maaragtay aaqimka leh iyo qoonyaanka iyo qurba joogta ahayd wax maxay daane soo weydiin lahayn anagu de xarbigii baan ku jiraa oo gudihii baan joognaa marka dhinaciina waxaa naga jira dhinacaana waxaa naga jira cafartii baa naga jirta loo sii mari lahaa horta maxay daane etoobiya oo gaal iyo muslimba maxay daane uu gaalku hogaamiyo shacabka soomaaliyeed
بد إيه بري بوي دوني سا كل كم مقالوي كله سوجبيين بدي وقت وقت على هذا الخاضي هو الصومالي ودم بالوس على أنا كشلي أنا ما مسعود أنا كده دير كيل لما ريه بناي تا إلى كريان وحكم مطنيد الصومالي أيه ولا سمحي هذان أيه قويان كويان محي ذان أيه نعم ألف أي مديان أو ما رتي أو إسكو هذا يام بعيد أو إلى كريان حديد ولا سمع يام بعيد مركا قام محي ذان أيه ما رح الصومالي دورن ملك سيجوان بقية دليشة يا إسكالم أو إلى عوشة مرة ربع خصبنا لوكو ليبا ربع شعب كوغي بالا ربا بدو دي بالا ربا جريتان كوغي بالا ربا دين كوغي بالا ربا بد كوغي ما كده هوا الله ينيا مركا شغادة رقيلا سي حقا بي نغجران تدبع امسيين عفرت وادد مسلمة او دبعا انتو دبادن مسلمة محاك اللي فيا ان اي كوفا قران ان دول تدكي لها اي حوكو قاتان عفرت مسلمة صاحب والغو تلماماهم مسلم هذا يعني الله بمركو حاجة ماشى إحنا قلت كسر رئيسه إن كان قرر كورن بقاويين إيه مخاطب بادية نبغى قاويين رجعنا بادية بقاويين بقاويين المرة أي سكان جلب كائن كقول سيسمح إيران ويمرئ بمركو تمام ماذا حمل إيران ما قرصان مركا وضع وانا ويان وانا ضل أبو أذي جستو أو مارتي أو وحجر الأرض عن لين أو مارتي أو لو أذي جستو marka dadkaasi waa lagu tilmaamaa muslim iyo muslimiina waa shaki baa ku jiro sax ma ahin een tigraygu caasimada sabar la leeyahay waa meeshi geelan u daaqayay anaga ayaa askarayn waa loo magaaleeyay wabiga hawaashe sida wabiga shabeelaha oo dhanba gacmaan oo nooga jajabiyay oo loo qaaday marka may maqasha si fiican baa kula socda marka dadkii wakiil u adeejisay markii dhawayd adiga uu adeejisay dadkii dikil ka dhigay dawlad siiyay dhulkeeni u dagaameeyay dhulkeeni maxay idaane degmooyin uga sameeyay jaabada u sameeyay dadkii waa kay dileen aad garanaysid oo abaal male abi axmed oo maaragtay dhulkani dhulkeeni maanta ku siiyay oo soomaali ka qasbaday yiri oromadii uu ka dhashay way leenayaan oo khamiisa iyo hawaash agteedii iyo baato iyo dhul leeyahay ku leenayaan oo maaragtay gamta iska dhigeen anagoo soomaali oo wadanka jabuuti maxay idaana wada degan oo islaan oo xornimadii gaal cadaan uga soo dhicinay maxay idaanay oo ilaahay baa muurtu nagid hayay jaaro oo dhulkeenina la dejiyey ayayna xasuuqayaanuna nu adeejisanaya marka waa dad la adeejisa weligoodba oo maaragtay oo maxay idaana beri maxaa imanayo midna toonaana qaanin oo maaragtay jigjiga ummadda soomaaliyeed oo dhan ay leedahay baan qasbanayaaba madaxweynahoogii ka soo baxay madaxweyne soomaalida qaba afkiisa kama soo bixi karan xasimada oromiyaa qasban karaa shacabku ixtiraamiyo ma odhan karay marka kii afartan jigjigaan kasbanayaa buu yidhi moogtahay marka wixii ka sokeeya inay iska badaa marka dad la adeejisanayo oo xidaal haddii lagu shubto maaragtay sida gaadhiga loo dhaqaajisay inayyihiin baa ku cadaynayo oo dad caqiidad oo islaamnimo garanayo beri maxaa godoba ku soo baxayo aan garanayn iyayihiin afarta waaya farintooda ugu dambeysa oo dowladda soomaaliya aad u daraysid iyo weliba dadka soomaaliyeed taageeradooda maadaama aad ka mid tahay u dhaqdhaqayaasha dabcan lagu xasuusto gobolkaasi maxay taha waa mahadsantahay saaxiib laba fariimood baan dirayaa fariin waxaan u dirayaa shacabka d d s degan soomaali galbeed midna waxaan u dirayaa soomaali weyn oo maaragtay dowladda soomaaliya aan u dirayaa fariinta d d s waxaan u dirayaa maxay daanay shacabka soomaaliyeed ee d d s degan itoobiya maxay daanay weliba ragga hogaamiya saddex fariimood buu diray kelalka oromada madax ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin buu u diray wuxuu yidhi oromoy soomaali dadna waa laga qaadi karaa berina waa laga qaadi karaa ayaa mani muuqata berin waa ka qaadnay oo waa ka galbeedkii gobolka si taa istraatiijiga baan ka qaadnay badana waan ka qaadi ciidanka deegaankana maxay idaanay cafar oo yaroo dhayila aba maxay idaanay iyaa laysay oo ciidanka soomaalidana dawacada aba cunto ayuu ka yidhi marka d d s maxay idaanay haddii jiritaankeega wuxuu ku xidhan yahay galbeedka gobolka city deymeed iyo dhuyar iyo cadeyle magaalooyinkiio lasoo celiya iyay ku xidhan tahay jiritaanka dhulka soomaalida ee weliba soomaali galbeed haddii lasoo celin waayo afar yar baa dhul qaadatay hormadiyo meelka ay kala fadhiisatana deegaanka soomaalida intiisa kale ilaa mooyaano xor maaha inuu xalaal maaha waa dharaare dab dhacso anagu waa anaga shahiid u diyaar galownay nafurus u diyaar galownay deegaanka soomaalida dadka joogo inuu maxay ahdaana uu isdiyaariyo oo maaragtay dhulkaana sidii loo soo celin lahaa uu sara kaco waa farrin aan soomaalida u dirayo
المحيطان أمضى صوماليا ذا ششنا دير أدق أو ماركتي لغا سوى تبين بانهين لماذا قران أي ماركتي آنهين عنق فمرك لسوى قلي عسلقة جبوتي على مدي سيبا سدا ديكا دور لغا يكو جوكس وانا قصوان انا بنا عالنو يكا نحتاجين جبوتي يكا نحتاجين دادنو يكا سوى أفضوبتين قدال دم بخوك عنق فور نغا سوى قصوان ودن بير إنا جبنا أي واركين بدي صوماليا نواكا لهذا القاضي هذا الكيسين ماركتي جيريتانكا أمضى صوماليا لغو نحجرو جريتان كأيضا المحيدان الدير بانونا إني نتاجران حق بعض الأولين هاي نشعب كديداس إيو دولد الديداس كجرتيو حلق كها تاجران بانلي هاي هو أمد الصومالي ده حقوق دو ده ملك سوى جرتو صدح بعض بان هاي ميت ميدا نجا لجوجنا الله من أمد الصومالي ده بان إسكا عبين إيو ليس إسكا نبس أنا جا وجوجنا أفرت كل كأي هلا يسوى حيلي شنتي الصومالي ده باي سوى رفت شنتي الصومالي hadda maxaydaanay gobolka sida shacabku joogan mowda gelin dagaalka hada iska jir Djibouti ay soo weerartay Somaliland ay soo weerartay NFT iyo Muqdisho ay soo weerartay Al-Shabaab ay soo weerartay ku dambeysiinaysa marka af Habashi ay ku bixinaysa luqadii af Tigray ay ku bixinaysa luqadii af Oromo ay ku bixinaysa luqadii ruux wax run ay ka dhigaysa oo Soomaali duulaan ku soo abay iyo ka dhigaysa Soomaali ka hor joogan Itoobiyanteeda kale ka hor dhigay ka dhigaya marka Soomaalina waxa warbaka ma hayso ayadiiba sidii awrtay soconayso oo maareeyo sidii bayda fatadaysayso ee cid kastana Kirishtaan iyo Muslim ayadoo leh iyo aqoonta dal qoomiyad ah ku dagaalamayso ee maxaydaan tixraayo gaal iyo islaam leh Habasho gaal iyo islaam leh Oromo gaal iyo islaam leh anaga oo diinmida iyo afmida iyo dadmida aan maxaydaan waa ka dirkii suulalka iyo ay garab adag kaba helin maxaydaan waxa waa la dhalinsanaya dagaalka 7 sano dagaal guu ila sanad maaha 2 sano maaha 3 sano maaha xasuu hadda magaalooyin dhan oo maareeyay oo caasimad ah isafo 700 km ah dheerida ah oo 100 iyo maxaydaan 20 km oo dhexdaada lagu jirro baan la daawanaya oo maareeyay oo aan arkayn haddana aqoonta iyo dadkii barakaca wali maxaydaan ay urur Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dad dal iyo dibad jooga dadka baan caawinayna ay lahayn baad arkaysina dal dhibaatada ma jirto walaal marka qoomiyadaha Itoobiyaana wax dhul kala qaata ma leh wax dhul laga qaadanay ma leh wax dhul faafsanaya ma oo qasbanay ma hayn wax dhul kala laga qaadanay Soomaaliyeed ma ilaan ma jirto aad dad baad sadahay Cumar oo ku maad celin runtii waqtigaaga waad mahadsantahay saaxiib